السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سياسيين يبهد الصحافة دا إن ما أنت وحاول نسقو إما نكون كنان إن ديجان كبر دالي أو كدا على شقاقين إن وحنا كتعسيين إن دتكي مشا سكو جريودي أو وجه ريو إن محل ده هي تليه ديجان كحق ودرك كها إن صاحب كان حسين الله نحرسته ينتي لمتايو إن وحياها بر دالي ديجان هذا كون فرق البيت بلسكو هستو وحكمت إيه إن ملحوينه هراء كونفرج البيت أو شرع در كجوج لبسنا أو دولة فدرال كنا أيضنا أي عندها كفير سنس سدا أكتهين هذا حالي إن يهبين هراء حالي ما هذا يهبين هراء موجي إن وحال لقبتي حكومة دا إن دنقرن أو حقيقة وتي إن لبسنا جوردي أو كسور ركتي رزار حمزة إن دنقرن marka hadda een wax ee wadankan een ee ka heeso oo caasimada muqdisho aan ahayn ma jirto een ruusaaraha iyo madaxweynaha een waxay waxa way labada qof oo iyo gudoonka baarlamaanka waa saddex qof oo jamhuuriyadda Soomaaliya ugu sareey een gudoomiyaha baarlamaanka oo sheeadan wuxuu ku soo jeegada deegaanada Koonfur Galbeed deegaanadii Koonfur Galbeedna hadda waa aragteen qoryo kale digal wuxuu socdaa lix bilo kale een bardaal saaso kale een meeshan kale iyadana walween saaso kale hal maalin qof ka hadlay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ama wasaaraha ama maxaaladaha gudoonka baarlamaankana ma jirto een Cabdiciis lafta gareen oo isagana xilkiisa uu dhamaaday 4 sano ka hor hadda 2 sano iyo la joog dadka eegaya ku korhay marka een waxyaabahaas dhacay dhan waxa uu sabab ah Cabdiciis oo mandate-kiisa dhamaaday oo dadkii inuu xukumo oo xuk ku heesto hadana rabo sida ogtihiin Bardaale ee Baydhow waxa isku jira 30 km een iyo ka yar waliba een Cabdiciis ya dhahe 60 km iyo ka yar waliba marka inta ka baxay een inta maxaa la dhahay ka baxo Baydhow Bardaale intuu tago oo shaqooyinkii meesha ka dhacay ee dadkii gadooday ee wixii inuu xaliyo uu awoodi karo laakiin ma rabo taas muxuu ka doorbiday inuu diyaarad raaco oo Turki tago Nairobi tago meel tago ma fahanta oo dadkii canshuurta ee dadkii masaakiinta ah canshuurtii laga qaaday uu ku tumashleeyo meeshii laga rabay in oo u turo oo dadka isdigaala iyo waxyaabahaas oo dhacay inuu xaliyo laakiin arintaas sida kaliya oo xalka ah oo loo xalin karo maxay tahay dadka waxay rabaan doorasho ee ma rabaan nin aan wax u qabaneynin een mandate-kiisa ninkaas markii horeba horta xoog ku yimid sida ogtihiin een haddana xoog ku yimaadeen een waxa loo dulqaadanayaa waxay tahay mandate-kiis oo 4 sano dadkii waa tashadeen waxa la yiri ninkan maadaama xoog lagu keenay iska joog 4 sano iyada wax dheer ahayn waa iska dhamaaneysa 4 sano markay dhamaatay madaxweynaha jamhuuriyadda oo ninka la doortay oo maxaa la jamhuuriyadda federaalka loo doortay meeshii heshiiska la galay heshiiskii la galay wuxuu ka fuli waayeen haddana sanad kale uu ku sii daray haddana wuxuu ka sii fuli waayeen hadda marka Cabdiciis wuxuu meesha ku joogaa wuxuu markuu arkay inuu meesha oo markaan oo wax oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo wax uu ka laheen wuxuu keenay marka dadkii inuu isku dhameeyo oo laba laba uu isku wadiro oo wax uu sameeyo marka taasna waa wax dhibaato gudoonka baarlamaanka isagana maxaa la dhahay shaqo aadamadoobe meeshaas deegaanada Koonfur Galbeed waa ninka kasoo jeeda meeshan uu qaybsiga lagu joogaa moqtay deegaanada Koonfur Galbeed ninka kasoo jeeda waa shi'aadan isagana inta ka baxo oo deegaanadaas xaliyo haddana waliba shi'aadan waxa gudoonka baarlamaanka waxa u sii dheer waa ninka kaliya oo digil iyo marif lamaanta odisoom oo ka ah oo maxaa la dhahay da ahaan wax kasta ahaan asigana wuxuu awoodi waayay inuu inta ka baxo oo Baydhow tago Bardaale tago shaqaaqadaas ay waxa saxliyo marka waa nasiib darro oo dadka reer Koonfur Galbeed u soo dareystay waxa soo dhan inay dhacaan madaxdii Soomaaliyeedna meeshaana ku tumashleenayaan dadkii Soomaaliyeedna waa baabaayaan marka wa salaamintiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh